laba ruux oo looga shakisan yahay kamid ahaanshaha Al-Shabaab ayaa lagu soo qabtay howlgal ciidamada nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gada ee Jubbaland. Ciidamadan ayaa waxa horkacay taliyaha nabadgelyada degmada iyo saraakiil kale oo qayb ka ah howlgalka, waxaana baaritaano kala duwan lagu sameeyay tuulooyinka iyo xafadaha kala duwan ee degmada. Taliyaha ciidanka nabadgelyada Ceelwaaq ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ku soo qabteen howlgalkan, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka si baaritaano joogto ah loogu sameeyo degmada oo marti gelin la siiyo, sida uu sheegay kooxaha madax jabis ah. Howlgalka saaki dhacay waxaa laga sameeyay magaalada degmada gudaheeda, saddex nin ayaa lagu soo qabtay, kuwa kalena waan ku raad joognaa howlgalka. Howlgallaha aan wadnana waa howlgallo joogto ah, wax oo saaki keliya aan sameynay ma aha, waa joogto, waana howlgal lagu xaqiijiyay amniga degmada. Sidaad aragtaan, ciidanka nabad sugidda ayaa shaqada hadda gudaha haya. Maalin kasta way howlgalaan ciidanka asaga oo nabad sugidda ah, wayna sii howlgali doonaan. Magaalada oo gudaheedana kuma ekaan doonaan ilaa 40 kilometer, 30 kilometer ay tegi doonaan insha allah haduu ilaah yiraahdo. Saad u ogtahayba tuulooyinka degmada hoos imaado dhan laga suubiyaa, magaalada oo keliya lagama suubiyo. Inta badan magaalada inas weerar ku imaada mooyaane nimanka madax jibinta la yiraahdo ama bistooladaha wata magaalada gudaheeda laga baaraa, howlgallaha doorarka waa laga baaraa, tuulooyinka waa laga baaraa, ilaa 30 kilometer, 40 kilometer ayaa howlgal laga sameeyaa degmada hareereheeda. Saad u ogtiinba amniga degmada Ceelwaaq waa meesha 16 xildhibaan lagu doortay, waa nabadgelyo. Waxay ku tusaalinaysaa 16 xildhibaan oo gobolka Gada uu martigelin waayay halka degmada uu martigelisay in ay tahay. Waxay ku tusaalinaysaa in ay nabadgelyo tahay, cid kasta inay ka soo degi kartaa, ama madaxweynaha ahaata, ama heer maamul goboleedaada, ama heer federaalaada, cid kasta waa ka soo degi kartaa. Amnigeedana waa amni xaqiiqa oo la isku halleyn karo. Wada shaqeyn fiican ka dhexaysa ciidanka amniga iyo bulshadooda, aad bay u wada shaqeeyaan. Degmadana waa nabadgelyo, waxay ku tusaalinaysaa nabadgelyada iyada in ay bulshada iyo amniga wada shaqeeyaan. Haddii aysan wada shaqeynayn meel ay bulshada iyo amniga ku wada shaqeyn, wax nabadgelyo kama imaada. Ciidamadan sidaad u ogtiinba waa ciidamada ka imaaday Kamaanga. Sida ay Kamaanga ugu imaadeen Kamaanga kadibna wax hub oo soo gala ama gaadiid oo soo gali ma jiraan. Adeega aasaasi oo amni sida gaadiidka wuu ku yaryahay ciidamada. Bulshada degmada Baaqan u diray waxa waaya kooxaha nabadiidka meelaha ay degan yihiin, sida badan waad arkaysaa hay-adaha ma tagaan, nolol fiican ma laha, in aysan la shaqeynin dowladooda ay la shaqeeyaan, amnigooda ay la shaqeeyaan, wadajir ay wax kasta ku imaanayaan. Nin walba degmada uu ku nool yahay in si wadajir looga wada shaqeeyaan ugu baaqaya bulshada degmada. Nin walba oo la shaqeeya kooxaha nabadiidka ah oo la qalday waxaan ugu baaqayaa, dhalinyarta Soomaaliyeed, ninna waa ajaanib, ninna waa dhalinyar Soomaaliyeed oo la qalday, nin kasta oo Soomaali ah oo la qalday waxaan u sheegayaa inuu isu soo dhiibo dowladda. Sababtu tahay kooxaha awooddooda way weeqantay. Inta digaal lagugu dili lahay hooyada gabla meeleed waxaan leenahay isu soo. Asad Cabdi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.